waxaa la yaab leh oo aan qaadan waaye maxamed madaxweynuhu maanta waxaan ku wareejinayaa buu yihi maxamed wuu mudan yahay waa run wuu ammaanay waa run laakiin muu qaadin abaalkii uu maxamed lahaa muu marin maxamed wuxuu mudnaa in uu guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha ee xusbiga kulmiye ee mustaqbalka dhowee soo socda inuu qaado oo u wareejo wshalayna noloo sheegay maantana la sheegoo la ahriyey in boqol iyo samting tiro ah oo xusbiga dabadda ka ahaa golihiisi dhexa lagu soo daray waxaanu arkaa xusbigii inaanu xusbigii ahayn aanu naqaanay xusbigii labada jeer ku guulaystay dowladnimada madaxtinimada dalka waxaan maanta anigu go'aansaday markay sidaa tahay ee aan maxamedna ka waahay inuu musharaxii guddoomiye khaaliyyah n n huwiyey oo aan wax kala wadan waxaan goostay inaanan kulmaye haddaanu kii ahayn aanan dib ugu sii jirin badra saabkii hore ee gobolka togdheen cabdu axmed aayir kana mid ah asaasayaasha iyo weliba sidoo kale golaha dhexee xisbiga kulmiye oo halkani ah hutel barkulane magaalada burco kula hadlay warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa sheegay inuu iska casilay xubinnimadii iyo weliba sidoo kale golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ee uu muddada dheer ka tirsanaa sidoo kale cabdu axmed aayir wuxuu dhaliilo kala duwan u jeediyey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi isagoo sheegay inaanay hadda ku habbooneen inuu noqdo musharaxa xisbiga kulmiye oo xubinka ahaa golaha dhexe wixii aan ku soo arkay oo aan maanta ku go'aan qaatay ayaan doonayaa inaan shirka kan kaga hadlo n awalan waxaan doonayaa inaan ku bilaabo maxamed kaahin axmed oo aan mujaahid weyn saddexdii ninee u horeeyeyna ka mid ahaa isaga dnhiineaedhabishii january ayaan saddexdoodaba ku casuumay xaraf xamar waana markay baxaayee arbacay ahay xusuustayda way ku sii jirtaa khamiistiina aadan shiiniy axmed dhagaxba waa baxee arbacadaa arbacadeediina maxamed kaahin baa baxay ilaa wakhtigaah maxamed waxaan dareemayaa inuu halka dheer soo maray waxaan dareemayaa maanta inuu yahay mudanka qaranka somalilan ama astaamaha qaranka somalilan ay leeyihiin inuu kow ka yahay waxaan filaayay maanta maxamed in badan ayuu isaga oo mudan oo weliba da'diisii iyo wakhtigiisii jooga ayuu rag badan iska horreysiiyey inay musharax noqdaan oo xisbiga kulmiye ay musharax ka noqdaan axmed maxamed maxamuud silaanyo oo gudoomiy n ahaa madaxweynihii labada kun iyo tobankii madaxweynenimada noqday oo ay maxamed kahayn in badan soo wada halgameen maxamed wuu uga harhay uuuga harhay hadaad dib u noqotaan ururkii sahan lo odhan jiray ee saleebaan saleybaan maxamuudaadan asad baan leehay asad ururkii asad lo oran jiray ee saleebaan maxamuud aadan guddoomiyaha ka ahaa maxamed saleybaan buu uga harhay oo u daayay maxamed wuxuu uga harhay muuse biixa cabdi oo madaxweynaha maanta ah ayuu uga harhay in uu noqdo madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbigaba waxaa la yaab leh oo aan qaadan waaye maxamed madaxweynuhu maanta waxaan ku wareejinayaa buu yidhi maxamed wuu mudan yahay waa run wuu ammaanay waa run laakiin muu qaadin abaalkii uu maxamed lahaa muu marin maxamed wuxuu mudnaa in uu guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha ee xusbiga kulmiye ee mustaqbalka dhowee soo socda inuu qaado oo ku wareejo laakiin labadii midna wuulahaay midna wuu ku wareeji isna inuu ku qancaaba yahay hanta sano iyo labada sanoe loo kordhiyey maxamedna maanta uu ka dhigo ninka ka dhexlaya madaxtinimada oouhaa noqoubiaiyouhasida darteed anigu araeega markaan eegay xusbigii markaan saaka iyohalayba la fadhiyey markaan dib u fiirsaday n muxuu ahaa kaadiriintii xusbiga ee asalka u ahayd waxaan isleeyahay konton qofka ma joogin inta kale dad cusub bay ahaayeen waxaam shalayna noloo sheegay maantana la sheegoo la akhriyey in boqol iyo sompting tiro ah oo xusbiga dabadda ka ahaa golihiisi dhexa lagu soo dara waxaan u arkaa xusbigii inaannu xusbigii ahayn aanu naqaanay xusbigii labada jeer ku guulaystay dowladnimada madaxtinimada dalka maanta dalkeennana waa ognahay dhibaatooyinka dhexdiisa ah ee ehliga ah ee gudaheenna ah madaxweynuhu waa ninkii qaranka u sarreeyey wuxuu leeyahay ummada waajib ku ah inuu isu wado inuu ummadu qaybsanto oo kooxa noqoto waa sliyadiisa leyaha auliyadaradiisbaynoqonsrt mid kasta inuu tanaasul ka ameyo arin kasta inuu gogosha u dhigo tu doonayo aya kusoo leean haduu sa wado hadii uu alad wadana inuu ka garaabo ka noqdo ayaa xaq loogu leeyahay waxaan maanta anigu go'aansaday markay sidaa tahay ee aan maxamedna ka waayay inuu musharaxii guddoomiye khaaliyah n n huwiyey oo aan wax kala wadan waxaan goostay inaanan kulmiye haddaanu kii ahayn aanan dib ugu sii jirin go'aankayga koowaad waa kaa xusbinimadii golihii dhexe xubinimadii oo aan jeclaa xusbi aan jeclaa uu ahaa intaba waan iska casilay waana ka tegey way aragtaa waana u muuqataa reer burcas gaar baaula hadlayaburcow waxaan leeyahay reer burcow dada hela baatii wax badan baa wadaagtaa darafkaa doontaan noqda tuuladaa doontaan dega dad wax ka dhexeeyaan baatii waan dareemayaamaanta sida dalku u socdo oo sawir qofku hadaanu aragtidiisa fogeyn oo maalintaa waxa taaganuun eego waxa soo socdana waa inuu garta waxataagan haduu arko waxaan leeyahay waxa yaan dhib burco gaada la idiin soo waaridin yaan la idiin keenin sidii tri ama aayoxiliyadaxaan jeclaha dinku daliyarada saxaaade ila joogtaa inaydan jirinba ama aad yaryaraydeen hadaad jirteenn laakiin waa wakti xun أول صوم مري ما أنت إلى هاي هاي نجبت بعدي وايو ماذا حوينه خد بتي س شليته وحكوت المامي ما نديت كي سوق سرادين تي يجود يدي أتك تسيء أيو حدنا شليت الدفعي ودفعي وافرحان كيكو MMTV مجال ذا برو معمل سادو هاشا انترنت يكو هذا لان حد الهين فضلا كل افر كنوشي لان اوردي كانت افر لا تنسى عدو راح يديك ون سيرو ون افر دوره دورو نوع العكتا كدب دورو انليمتين دورو لمبر لبا اوردي كانت افر لا تنسى عدو كدب جيلي لمبر كاغا كدب بين كاغا سومتيل وشركة تدوينها.